أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرار قرر كسو دوالا وراركي اوغو دنبي ييدو قيمها يدقالك مساجد علي قدود وراركي اوغو دنبي ياكسو بحيا ورركا الشباب او وركسو ساري ويراركي هوتيل توكل اي مقالة كسمايو مدحوينها الدولة الفيدرالكا صوماليا مدن حسن شيخ محمود ايا شر اسوغو ييري مدحدا مامو القوبالي دالكا كولانكا وحا اونا كدع ايا مقالة مقدشو وراركا لغيحيلا يقوبالكا شبيلا دحي يا شيء يا إن ولي حالات كعسانان أهل لقدر ما يديجان كمساجد على الجدود أو أي كدة قال ما ين إذا مدى الدولة الصومالية يدقال يا هندا أورك على الشباب دقال كاني أو أحمد علوس أي وحاء كقيم قاضنا يا ديار ذا دقال كتركيا أو حالي إلا ساعة جنتال كو جرا أي جوها أي كسجنيهن أورك على الشباب سيدورك أي شيء يا خار كمي ده دادك ديگان كا ايا شاگي ان دو قاين تاسي حوغن لوغا داري مايو ديگان كا اسلامار كاسي نداريان كا حوب كاسي وين لوغا مقلايو حال كاسي سراكيل كا ترسان ملتريغا سوماليا او كا حدلاي دو قاين مهاسي ايا شاعا كا قاداي ان لغو ديلاي حبنا كا ترسان الشباب بلسي ما شاعين تيرادا رسمي غاهي ما داما حال كاسي لبدا دين عقصارا اوسو كلا غاري ciidamada dawladda oo maalin ka hor dib uga soo baxay masaajidka Cali Gaduud ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay haatan dib ugu laabanayaan deegaankaasi oo ay muddo sanado ah maamulaysay ururka Al-Shabaab oo weerar rogaal celis ah soo qaaday kadib duulaankii dawladda ururka Al-Shabaab ayaa ku gacan sareeyay deegaanka Cali Gaduud isla markaasina dawladda ayaa sheegtay in si farsamaysan ay gadaal uga dageen ujeedka ciidamada huwanta ayaa ah inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo ku yaalla saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeelada Dhexe awood xoogan ayayna halkaasii ku haystaan howlgallada ka socda heer Shabeelle ayaa guulo waaweyn laga gaaray iyada oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ugu qabsadeen deegaano hor leh sida warbaahinta laga sii daagay si kastaba ha ahaatee deegaanka Cali Gaduud ayaa lagu riixmay isla markaasina ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in saacadaha soo socdo ay gacanta ku dhigi doonaan ururka Al-Shabaab ayaa halkaasii difaac xoogan ka galay waxa ayna doonayaan inay halkaasii difaacaan dhinaca kale taliska ciidanka Al-Shabaab ayaa war rasmi ah ka soo saaray weerarkii ka dhacay hoteelka Tawakkal ee magaalada Kismaayo kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo fara badan war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in hoteelka la weeraray ay ka socdeen kulamo iyo abaabulo ka dhan ah deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa sheegtay ciidanka oo diyaarsan waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen magaalada Kismaayo gaar ahaan hoteelka Tawakkal waxa ayna sheegeen in ay ku dileen 72 qofood sida ay hadalka u dhigeen taliska ciidanka Al-Shabaab ayaa mar kale ku celiyay digniin loo jeediyay dadka ku howlan dagaalka looga soo horjeedo maamulada ururka Al-Shabaab sida warbixinta ay u qoreen dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shir degdeg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada ayaa todobaadkan shir degdeg ah isugu imaanaya muqdisho kaas oo looga hadlayo xaaladaha haatan soo kordhay sida ay ogaatay warbaahinta ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale xaqiijiyay in shirkani uu iclaamiyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla markaasina 27 bishaani uu ka qabsoomayo fila soomaaliya madaxweynaha ayaa casumaad u fidiyay 5 hoggaamiye goboleed sida puntland jubbaland koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo lagu wado in ay soo gaaraan magaalada muqdisho lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkani oo ah mid xasaasi ah isla markaasina ku soo aaday xilli haatan dalka uu ku jiro dagaalka dhan ah ururka Al-Shabaab sida uu iclaamiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in shirka madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta howlgallada haatan ka bilowday dalka xogta ayaa intaasi ku sii daraysa in madaxdu ay falanqayn doonaan arrimaha shidaalka ee ay haatan faraha la gashay dawladda xasan sheekh maxamuud oo dhammaystirkii heshiiskaasi soo gabagabaysay
sidoo kale waxaa shirkaani lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xafiiska ku soo laabtay 15kii may ee sanadkani 2022 ayaa kulamo la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka isagoo kala wada hadlay sida ambaqaadidda howlaha waaweyn ee horyaalla dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dhinac iyo dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in ay ku kulmaan gudaha magaalada muqdisho waxa ayna soo saari doonaan warmurtiyeed xasaasi ah dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jeyte cismaan ayaa fagaaro ku taala degmada maxaas ku bixiyey lacagtii uu ballan qaaday ninkii soo dila qof shabaab ahay kadib markii loo keenay madax laba xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab sida warbaahinta loo soo tebiyey cali jeyta ayaa $10,000 ku wareejiyey askar ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka ragga lacagtaani la siiyey ayaa xubnahaasi shabaabka ahi ku dilay deegaanka muqukuri oo howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen sida warbixinta lagu sheegay guddoomiyaha ayaa lacagtaasi meel fagaara ay ku siiyey labadii askari ee gacantooda ku toogtay xubnihii shabaabka ahaa wuxuuna askari kasta qaatay $5,000 waana ballantii uu qaaday guddoomiye cali jeyte maalmo ka hor asigoo ku sugan iyo sooman qof walba oo wanaag ka shaqeeya waxa uu leeyahay abaalmarin iyo dallacsiin qofkii xumaanta ka shaqeeyana wuxuu leeyahay ciqaab marka askartii fulisay howlgalka ay ku soo dileen nimanka cadowga ah ee dhiigga islaamka bannaysay ayuu yidhi waana u mahad celinaynaa wayna mudan yihiin abaalmarintaasi maadaama ay soo qabteen shaqo wanaagsan ayuu mar kale yidhi cali jeyte cismaan guddoomiyaha gobolka hiiraan askari u hadlay raggii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa xoolo dhaqatada ay baadda ka qaado ururka al-shabaab isagoo ku dhiirageliyey inay shabaabka iska celiyaan isla markaasina ay ayaga naftigooda xoolaha ka soo tagaan sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee guddoomiye cali jeyte cismaan ayaa iminka ballantii uu qaaday ka soo baxay kadib markii askartaasi uu guddoonsiiyey $10,000 min $5,000 ayay kala qaadanayaan labadii nin ee soo dilay laba ka tirsan ururka al-shabaab sida warbaahinta lasoo mariyey isku soo wada duubo dalka soomaaliya ayaa iminka xaalad deg deg ah ku jira isla markaasina meel kasta dagaal ayaa ka socda dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka